السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يورو في عنتين مرحبا دوان السلام يا السلام عليكم. فيديو قام واحد كده وان دون تان سيدان هرايد كوب بالنقاضي نرشة مجالة بورم سيداي تهاي قيمها قريها قيمها دولكا قيمها معيشة قيمها سكولكا everything أيان الدين شيء كدهنا سيدا الألجد هدي أدرين سو إناد أوجاتو رمها أس أو أقار بدن إذا كم إذا أيق عطس كسر دوا ده جنر كعبدي جنر أو عاد كده وتان وحيالها إسلام هاي وحي أنفع يان تتكسر مال ده أو تشوجة دنيا تعلى ده لما أنتين وان إذا سلام يا waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharaf leh oo aad noola socotaan YouTube-kan aad u subscribe gareysan isla markaana aad noo taageertaan oo noo dhiirigelisaan sidaad ogtihiin maalmihii ugu dambeeyay waxaanu ka sheekeynaynay magaalada Borama iyo nolosheeda waxaan idinkaga soo duubay video kala duwan oo aan uga waramayo nolosha siday tahay iyo magaaladu say u eegtahay waxa kala ogtihiin in aan idin balan qaaday in aan idin sheego in aan idin la soo socodsiiyo sida ay tahay xaaladda guud ee magaalada aan idin la socodsiiyo sida ay tahay xaaladda guud ee magaalada maanta waxaan rabaa in aan dhexgalo nolosha magaalada qiimaha guryaha qiimaha dhulka qiimaha guri inaad iibsato si aad u gadan karto guri si fudud adigoo aan lacag badan bixin ma u malaynaysaan inay hawshaas ka jirto laakiin way ka jirtaa waxaad gadan kartaa waxaad dhisan kartaa guri adigoon lacagta wada bixin sidee videogan aad ku ogaanaysaa sidaa la aligeed la soco ilaa dhammaadka sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkaygii daawaday videogayga hore oo shalay in alxamdulillah aan caafimaad qabo resultigiina uu negative noqday marka hadda waxaan qaadanayaa socod aan ku marayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Uppsala run ahaantii waxaan sameeyaa 10,000 oo tilaabo maalin walba haddii aan cajisin marka waxaan is iridee maadaama aad ballan qaaday arrinkii samee xilliga aada waqti hayso haddaan waqti helay marka haddaan ku bilaabo qiimaha dhulka dad badan baa soo weydiiyey fallan noo soo sheeg qiimaha dhulka Borama way kala duwan tahay waxay ku xiran tahay meesha aad ka rabto dhulka xaafado waxaa jira qaali ah xaafado waxaa jira raqiisa waxaa jira dhul ku yaala magaalada dhexdeeda waxaa jira dhul ka baxsan magaalada dhexdiisa sida caadiga laakiin dhulka Borama laba u qaybsan yahay haddaad dhul weyn rabin dhul degaan ah waa labo qof wuxuu gataa nusboos oo nusboos ayuu gataa fiiri halkan eblihii baa baxay halka ay idii xayisiin jiray Borama markaan joogay halkan dariiqu iska daadsiya halkaas ya labo nooc haddaad dhul weyn rabin waa inaad nusboos gadataa iyo in aad gadataa dhul weyn oo 15-15 dhulka nusbooska ah 7-7 waya xaggaas rekonfureed haddaad tahay 20-20 lagu dhuftay baa taqaanaa iyo wax saase laakiin halkani waa nusbooska waa 7-7 lagu dhuftay weeyaan dhulka caadiga ah oo kale oo booska ay dhahaano waa 15-15 lagu dhuftay marka 15-15 lagu dhuftay waa 12,000 weeyaan meelahaas 12,000 buu ka bilaabanayaa dhulal ka raqiisan way jiraan laakiin 12,000 ayay ka bilaabanayaan iyo wixii ka sarreeya marka aad dhulkaas gadato
waxaa jira shirkado ama bangiyo ku dhisaya, lacagtiina aad tartiib tartiib aad iskaga bixinayso. Dhulkii baad geynaysaa, waxaad leedahay dhulkanan haystaa, kadibna unbaad sii bixinaysaa, kadibna waa lagu dhisayaa. Waxaa ka mid ah dahabshiil run ahaantii oo dadka guryaha u dhista. Waxaa ka mid ah Dar es Salaam bankiga la yidhaaho, laakiin dahabshiil baan hubaa inay samayso. Taas waa taas. Qiimaha guriga lagu dhisi karo waxay ku xiran tahay materiaalka aad isticmaalaysid iyo magaranaysaa qaabka aad rabto inaad u dhisato. Soo lama sheegi karo siday tahay, laakiin dib ayaanu ka soo sheegi doonaa haddii lahaydmo qiyaastii siday tahay. Laakiin way adag tahay in la qiyaaso, sababtoo ah mutuleelka aad gelinaysid baa kala duwan, dhagaxaad isticmaalaysid baa kala duwan, birta aad isticmaalaysid baa kala duwan. Soo lama qiyaasi karo. Ilaa 25 ilaa wixii ka koreeya qolka 3 qol iyo magaranaysaa iyo musqusha iyo wax saas waa adigu waa 25,000 iyo wixii ka sarreeya. Inay ka hooseysana waa laga yaaba. Kaas waa dhulkii qiimihiisii iyo magaranaysaa qiimaha lagu dhisay waxyaalahaas. Guryaha kiradoodu ayaguna waa sidaasoo kale. Gurigu laba nooc weeyaan, waa guri yar iyo guri weyn. Alaaba dadku waxay dhistaan 300 iyo barsad iyo musqul iyo wax saasa. Sidoo kale waxaa la dhistaa isheeg 4 qol, 5 qol. Marka adiga guryaha 300 ah waa 150, 145, 145 waxyaalaha saasa weeyaan. Hadduu cusub yahay 150, haddii hore loo soo degay uu kasii raqiisanaanaya 140 iyo meelahaas weeyaan. Kuwo yaryar oo 300 way jirtaan oo ilaa 190 kuwa ah waa jiraan marka, laakiin ma badna. Laakiin siday u badan yihiin guriga 300 waa 150. Kan weyn, guriga weyn waa 250 iyo wixii loo gaaro, waayo guriga 400 iyo 500 ah. Laakiin waa guryo high class, kaalishka arag oo wanaagsan ah. Maciishada cuntada, run ahaantii video baan ka sameeyey inaad aragtaan iyo kala ma ogi. Videogii ayaan halkan idin soo dhigayaa. Daawada waa kuwana, waa kana videoga, alaabtan soo gaday iyo qiimihii aan ka soo bixiyey. Waa kana ila daawada. Halkan ayay ka bilaabanaysaa. Kani waa tuna. Waxaa ku xigaa burkii. Halkan waxaa yaalaa sokortii. Dhinacaan haddaan soo wareego, kaa waa chumba, saliid, caanihii, saabuun qubays, caleen, saliid, olive oil, umaleynaya ahaa olive oil. Taas waxay ahayd saliidda caadiga, taasna ahayd olive oil. Kan waa bahalka lagu dhaqo alaabta iyo isbuunyada. Kani waa softi la isku tirtirayo, tissue haba saa u taqaanin. Kani waa adeegii ciyaalka, family baa nahay, soo wax badan baa la soo galay. Kani waa shaambadii, kani waa cabitaankii. Halkan waxaa laga cabaa cabitaanka la qaso iyo ku caadi oo la shiidaba ugu jiraa. Kani waa aad garanaysaan baan umaleyn, dadka hore reer Soomaaliya ahaa way garanayaan, waa abowaridkii ciyaalka loo soo gaday, breegi iyo waxyaalahaas inay iska cuncunaan buskudka. Kani waa nadaafadii, alaabtii dhulka lagu dhaqeeyey, alaabtii guriga lagu dhaqeeyey. Magacyadooda ma garanayo, waa laga badayaa. Soo laakiin waa alaabtii nadaafadda guriga iyo dharka waxyaalahaas. Tani waa pasto spaghetti, Soomaali inaan hayd waxa lagu garanayaa spaghetti-gii aan cunayno. Halkaa waxaa yaalaa makaroon,
aan hadana soo baxo mid kale oo kamid ah xiyaalaha ay Soomaalidu cunto oo briski guud ahaan marka waxaa la soo gaday waxaani waa bil weeyaan marka qiimaheedina aan idiin sheegayaa tarada diyaar ma tihid alaabtaas waxaa lagu soo gaday $167 haddaan si u xasuusto warqadii waatanaa totalkan eego may walaa waa $169 haddaad rabtaan inaan sheegay usoo sheego qiimaha ii soo sheega insha allah I will make another video laakiin waxaan dareemayaa videogan inuu dheer yahay soo liiskiga waa kasa ninka farta qoray nin fartiisu si fiican u fiican tahay maahan laakiin waxay ka bilaabmayaan alaabadu ilaa 14.5 baa ugu sarreysa 9 baa ka muuqata 5 baa ka muuqata 12 baa ka muuqata 8 baa ka muuqata $2 baa ka muuqda soo meeshaan ka soo adeegannayna waa waxa la yiraahdaa Harun Campbell sida ay la socda asalaamu calaykum waraxmatullah tan iyo intaan ku kulmi doono video kale ha iloobin inaad subscribe garayso like ta saarto sharena aad tiraahdo haddii kale waxaan qaadanaynaa waxaanu duubnay inaysan macno badan lahayn tan iyo intaan dib dambe ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu